kulanti waxaanu wanaagsan daawadayaal idilhaantiin meel kastoo aad daafaa caalamka aad ka joogtaan waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida channel-keena libaaxyada geeska qodobada aad kaga bogan doontaan waxaa ka mid ah dowladda Shiinaha oo kasoo horjeesatay go'aan ka soo baxay golaha ammaanka ee qaramada midoobe oo cunuqabateynta saaran Soomaaliya lagu kordhiyay muddo sanad ah ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo howlgal qorsheysan ka sameeyay qaybo ka mid ah gobolka Gedo iyo warar dheeraad ah oo ka soo baxaya dowladda federaalka oo jawaabada ka bixisay go'aanka golaha ammaanka qaramada midoobe uu ka gaaray Soomaaliya intaas waxa ay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada aad kaga bogan doontaan tibinteena tooska wararkii ugu dambeeyay Soomaalida channel-keena libaaxyada geeska hadii aad nagu cusubtiin waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan barta YouTube channel-ka aad naga daawanaysaan libaaxyada geeska daawada qodob walba warkan ka mid ah aragtidiina ayaad ka soo dhiiban kartaan qayb toose commentiga ayaad inoogu reebi kartaan markaanu diyaar garowba daawashada qadar adeega bulshada ma doonaysaa in aad barato qur-aanka iyo culuumta islaamka ma doonaysaa in aad barto qur-aanka ubadkaaga si ay kuugu anfacaan adduun iyo aakhiraba oo ma u weyday waqti aad ku tagto dugsi ama ubadkaaga aad ku geyso haddaba waalid waxa uu dugsiga Al-Rayyan online ku diyaariyey hab casri ah oo online ah waxaana kuugu diyaara macallimiin saacidaya ubadka haddaanay garanaynin luuqadda Soomaaliga maadooyinka dugsiga lagu barto waxaa ka mid ah qur-aanka hingaada carabiga ducooyinka siirada rasuulkeena sallallahu calayhi wasallam tarbiyada ubadka yaryar sidoo kale xaruntu waxa ay waalidiinta ku nool qurbaha ee aan ku hadli karin afka Soomaaliga u haysaa fursad ay ku baran karaan qorista iyo ku hadalka af Soomaaliga kama marna barashada xisaabta oo lagugu barayo Soomaali ahaan wixii faahfaahin intaa dheer fadlan kala xiriir Al-Rayyan Quraan online lambarada shaashada idinkaga muuqda waa hagaagaynu ku bilaawno sida hordhac warkeena aad ku daawateen dowladda Shiinaha ayaa ka hortimid go'aanka golaha ammaanka ee qaramada midoobe ay cunuqabateynta dhinaca hubka Soomaaliya ugu kordhiyeen muddo sanad ah dowladda Shiinaha ayaa ka hortimid go'aanka golaha qaramada midoobe isniintii mar kale ay ku cusboonaysiiyeen cunuqabateynta dhinaca hubka ah ee saaran Soomaaliya Shiinaha ayaa dalbatay in cunuqabateyntan oo jirsatay ku dhowaad 30 sano laga dhigo mid shuruudo ku xiran oo Soomaaliya lagu qiimeynayo sida ay ugu soo baxayso balse aysan noqon mid iska socota oo sanad kasta la cusboonaysiiyo Shiinaha ayaa ka baaqsatay codeyntii isniintii waxaana wakiilka Beijing ee qaramada midoobe uu sheegay in golaha ammaanka ay ku guuldareysteen in uu garowsado horumarka Soomaaliya ee ku wajahan dib u dhiska iyo la wareegista amniga guud ee dalka wakiilka joogtada ah ee Soomaaliya u fadhiya qaramada midoobe Abuukar Daahir Cusmaan ayaa sheegay in la dejiyo qaab dhismeed ka gudbista ah oo ay Soomaaliya ku dhaqmi doonto si ay ugu hagto in ay ka soo baxdo shuruudaha loogu qaadayo cunuqabateynta hubka halka lagu kordhin lahaa iyada oo aan su'aalo la weydiin Shiinaha ayaa dhanka kale su'aal ka keenay la dagaalanka burcadbadeedda Soomaaliya iyada oo Beijing ay sheegtay in dalalka qaar ee la dagaalanka burcadbadeedda ah u adeegsadaan dana ganacsi wakiilka Shiinaha ayaa sheegay in badda Soomaaliya ay buuxaan ciidamo si aad ah u hubeysan oo sheegta inay ilaalinayaan maraakiibta hase yeeshee halis ku ah nolosha kalluumaysatada Soomaaliyeed Ruushka ayaa sidoo kale ka baaqsaday codeynta iyada oo su'aal ka keenay sababta loogu daray dalalka Djibouti iyo Eritrea iyada oo xustay in labada dal aysan hadda kadib halis ku ahayn nabadda caalamka sida lagu qeexay bayaan ee ka soo baxay dowladda Ruushka si kastaba dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dhinaceeda go'aanka ka soo baxay golaha ammaanka ee qaramada midoobe ku micnaysay in ay tahay mid niyad jab loogu ridayo ciidamada dowladda federaalka kuwaas oo u diyaar ah inay la wareegaan xaqiijinta ammaanka guud ee dalka Danjire Baale ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya awood buuxda loo siiyey in hub walba oo galaya gudaha Soomaaliya oo ay ku jirto Soomaaliland inay ogaato xilli go'aanka golaha ammaanka qaramada midoobe uu dhigayo in Soomaaliya uu sii saarnaan doono muddo sanad ah xayiraad dhinaca hubka ah sidoo kale
waxaa uu hoosta ka xariiqay inay muhiim tahay in xalligan la qaado dhammaan tallaabooyinka cunuqabateynta saaran ee Soomaaliya taasi oo lagu soo rogay 1992 sanad kadib markii ay dhacday dowladdii dhexe ee Soomaaliya xalligaas oo hubka dowladda uu gacan galay dad shacab ah waxaan carabka ku adkeynaynaa muhiimadda ay leedahay in la ogaado halbeegyada sida cad loogu qeexayo wiiqidda iyo kuwa la qiyaasi karo iyada oo lala tashanayo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in si buuxda looga qaado dhammaan tallaabooyinka cunuqabateynta ah ee saaran Soomaaliya ayuu yiri Danjire Baale golahamanka qarmada midoobay ayaa sanadihii ugu dambeeyay si cusboonaysiinayay cunuqabateynta hubka saaran Soomaaliya gaar ahaan xayiraadda ka saaran soo iibsashada hubka culus waxa ay golaha ay tilmaameen in sidoo kale ay mamnuuc tahay ka iibinta ama u daabgulidda Soomaaliya walxaha qarxa iyo dhoofinta dhuxusha ah oo la sheego in ay dhaqaale ka helaan Al-Shabaab golaha ayaa qaba in ay weli sii wadaan carqaladeynta xasiloonida Soomaaliya dhaqdhaqaaqa xiriirka la leh kooxaha argagixisada ah iyo Al-Shabaab waxayna dowladda federaalka ugu baaqeen inay xoojiso dagaalka ka dhanka ah kooxahaasi si loo wiiqo awooddooda sida lagu qeexay bayaanka ka soo baxay golaha ammaanka ee qaramada midoobay markan haddii aynu eegnana ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa howlgal qorsheysan waxa ay ka sameeyeen qaybo ka mid ah gobolka Gedo iyada oo ay gacanta ku soo dhigeen saraakiil sare oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa tiro hoobiyaal ah kaga jawaabay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo laba hoobiye ku tuuray afaafka hore ee xerada ciidamada xoogga dalka ay ku leeyihiin duleedka magaalada Garbahaari ee gobolka Gedo taliyaha booliiska gobolka Gedo Cabdiqaadir Cumar Biixi ayaa sheegay in ragga weerarka hoobiyaasha ah geystay ay ahaayeen labo isla markaana ay wateen mooto kuwaas oo uu sheegay inay u baxsadeen dhanka buuraha ee degmada Garbahaari sidoo kale taliye Biixi ayaa hadalkiisa intaas ku daray in howlgalka ay ciidamada ka sameeyeen buuraleyda miyiga ah ee Garbahaari ay ku soo qabteen dad looga shakiyay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab kuwaas oo baaris ay ku hayaan hay-adaha amaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya sidoo kale waxa uu sheegay inaysan jirin khasaare ka dhashay hubiyaasha ee Al-Shabaab ku soo tuureen xerada ciidamada ah ee duleedka magaalada Garbahaari degmada Garbahaari iyo xarunta gobolka Gedo ayaa waxa ay ka mid tahay goobaha loo asteeyay inay ka dhacaan doorashooyinka golaha shacabka waxaana ku sugan ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya iyo Amison kuwaas oo si weyn u sugi doona ammaanka doorashooyinka Garbahaari dhowaanahanba waxa ay ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ka wadeen howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka guud ee degmadaasi iyada oo ciidamada lagu arkayo inay gaafureegayaan xaafadaha degmadaasi iyo duleedyada degmadaasi iyaga oo qorshahoodu yahay inay si buuxda u xaqiijiyaan ammaanka degmadaasi ka hor inta aysan halkaas gaarin ergada loogu talagalay in ay ku doortaan xildhibaanada golaha shacabka ah ee kasoo galaya dhinaca deegaanada Jubbaland gaar ahaan gobolka Gedo oo uu qorshe u yahay in lagu doorto degmada Garbahaari si kastaba xaaladda degmada Garbahaari ayaa u muuqata mid deggan waxaana ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay si buuxda u maamulayaan degmadaasi iyaga oo la diyaariyay ciidamo gaar ah oo u sugaya ammaanka goobaha doorashooyinka ay ka dhacayaan ra'iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble ayaa la filayaa inuu gaaro degmadaasi maadaama dhowaan uu shaaciyay in uu si guud u socdaal ugu tagi doono xarumaha dowlad goboleedyada dalka ah ee labada deegaan doorasho loo asteeyay si uu u xaqiijiyo ammaanka iyo qaabka loogu diyaargaroobay doorashooyinkaasi saaxiibada qiimaha badan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida Journalkeena libaaxyada geeska aad ka daawanayseenna waa inaga intaa aad ku maasantiin daawashada warkan midkiisa xiga inta aynu dib u kulmi doono aqyaarta qiimaha ee qadarinta naga mudano waxaan idinkaga tagaynaa sidaas iyo nabadgelyo ballanteenna waa inaad subscribe ka aad noo saartaan barta YouTube channel-ka ee libaaxyada geeska aad naga daawanaysaan.